كدب وغشدي مدحوين إسماعيل عمر قيل يا مقدش يا كلن كلا بضم المدقة محمد عبد الله فرماج لعيت بنك بشني مارج انت سيكدب وحسفر نور لوسي شان عاصمة الصومال إلا نيرجيسا سوغاري وفتي كسعد دل كيرتري وهو جامين يا وزير كارما الدبدة وضن كاسي عثمان صالح يا صدو كلا التلية مدحوين آسيا السفويك مستر يمني قدرب وحنون قن يا تاريخ دمرك وجو رسي وفتي كسعد دل كيرتري يا سوغاران الصومال إلا نحل إلا بد الدولة اسكو حل ay ka kala go'een dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1991kii balse aan isku heer ka tagneen durida maadaama aan wali la aqoonsan Soomaaliland hase yaatay dhacda mandaqad istaraatiiji ah oo aanay uga maarmi karin wadamada dhaca geeska Afrika hadaba kadib oo qashadii aan hore loo sii shaacayna wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ee waqtiga uu gaaminayay ku yimaaday Soomaaliland ayaa loo arkaa inuu yahay mid labada dhinacba faa'iido weyn ugu fadhiya Soomaaliland oo dunida wali ictiraaf ka helin iyo Eritrea oo ku raajoogta saaxiibaha ay ku yeelato geeska Afrika. The Eritrean delegation was sent and we are sent by our president. Waftiga igana Eritrea ka socday waxana soo diray madaxweyne Aasiya Safaweke si aan u soo ogaano xaaladda iyo waxa ka jira Soomaaliland. labaatankii sano ee u dambeeyay waxaan moogeen waxa geeska Afrika ka jira sababtoo ah anagu waxaan ku jirnay xaalad aad u xun dagaal badan ayay Eritrea la soo kulantay iyadoo uu weynaa dagaalkii xukunkii TPLF waxana taasi noo xigtay cun qabateenana la saaray halgan adagu aanu ku jiray laakiin waa aanu ka samata baxnay cadaadiskiina lagu hayay later it was followed by the sanction on Eritrea and we were struggling hadaba kulankaasi oo muuqda mid indhaha caalamka ay soo ishaateen ayaa waxa qaada dhigay isla markaana ka hadlay qayb ka tirsan warbaahinta caalamka ugu horeeya wargeyska Eritrea Press ay dawladdiisu saaxiibada cusub ku raajoogto xilli warbixinta uu qoreyna lagaga dhadhansan karo sababaha ka dambeeya booqashada wasiir Cismaan Saalax Hargeysa iyo sida uu ugu lug leeyahay kulankii dhexmaray madaxweynaha Djibouti iyo dhigiisa Soomaaliya محمد عبد الله فرماجو ورجيس كايا وحا وقريس لمر كان وقرمدي ساكاغا هادلي بوقشة وسير كودو راعيان وسير عثمان صالح وقاري مغالا دا عرقيس سومالي لان كدي بوقشة اسماعيل عمر جيلي مقدشو كتغي كورانا كل مين بدحويناها سومالي محمد عبد الله فرماجو وانا سببت الدولة دي رتاري كو قصب سيني قبل كاكرا دي ساحيب عصب حل عراتي اصدد ومدب سوتاك نيدي كالاد عيسي لبد الدولة دي رتاري يجبوتي هل كدوانو لصو افتري ميدي كالاد عيسي اتوبيا يرتاري هل كدولة دي سودان او يدونا چارلا دولة دي رتاري يجران مرانا ودحي او يغا قدو دا آنو حلير كو دو ناقسنين كدي مركي لبد يكون يتطبيه تمنكي دولة دي سودان اي رتاري كو يدي سيني كدن بي سيد في Eritrea maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamay kadibna ay Suudaan xidhatay xuduudeeda ay la wadaagtay Eritrea walaw aan iyada qudheedu xilligan xaaladu idwaani wanaagsanayn sidoo kale wargeyska Eritrea Press ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland ka jirto dimuqraadiyadda heerkeedu aad u sareeyo isla markaana ay ka jiraan doorashooyin iyo sharci dadajin aanu noocyadu ka jirin Eritrea xilli aanay Soomaaliland kaalmo shisheeye dunida ka helin dhanka kale muqaalbaahiya Africa News oo isaga qudhuus si balaadhan uga faalooday ayaa waxa uu faafayay isbeddelka geeska iyo kaalmaha ay ku yeelan karaan Eritrea iyo Soomaaliland walaw aan Soomaaliland la aqoonsanayn balse Soomaaliland oo iyada qudheedu dana badan ay wada leeyihiin dalka Djibouti ayaa haddana waxa ay u muuqataa inay yeeshay fursad ay ku aanan karto ictiraafka dowladaha geeska oo ahaa halbeeg ay Soomaaliland ugu kuurgalayso helidda ictiraaf caalami ah Eritrea ayaa colaadtiisa sadeed kala dhaxaysa dalka Djibouti sabab la xidhiidha dhulka ay ku muransan yihiin taas oo ku qasbaysa kasbashada saaxiibo cusub isla markaana ay ka fursan weyday Soomaaliland oo aan dunida ictiraaf caalami ah ka helin hadaba imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ee Soomaaliland ayaa loo arkaa mid jawaab u noqonaya xidhiidhka si wanaagsanaanaya u dhaxaya Djibouti iyo Soomaaliya xilli horan oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu codsaday in Eritrea cun qabateynta hubka laga qaado taas oo dowladda Djibouti ku khasab in ay dadaallo badan u gasho sidii ay u beddeli lahayd soo dhawaanshaha Eritrea iyo Soomaaliya Djibouti ayaana si gaar ah u ilaashanaysa saaxiibadeeda geeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ahmiyad weyn ugu fadhiya
حالك عاي تابد الكيد ان ايرتريا كورا توكتوك اسبشادة صاحبة الجيس كافريكا كادي بسبد الكي وارتاد كاكا رئيس الوزارة ودن كاسي توبيا دكتر ابي احمد وحاكل ميلا بدا وصير هرما الدبادات ايدلال كتبوتي ايرتريا بل سوح الشي ساعما ايوه قاعدين عيدا مضي اللا بدا دي عنا ولي الا حلقان واي صور تاقير وانا التكليف السيني كوحي فالتمان كاسبشادة ودن مدى الجيس كافريكا إبراهيم خضر هذا مكالسون تيفي هرقيسا